Parce que il écoute de l'élan. Il y a un accent. Par contre, il écoute de l'élan. بسم الله جركا تارها صعدك من بطياش من صعدان يا ونكسن وولو صعدك اللي يرد الجيو ما كانت راسي أدبو في عن تهي تطبقكم وطلعبا ويان غادي مانتا يميكا صلاة المغرب هرتي لعشان كيلومتر بمحصوص عدي اوكي ماشان وعميل لوغو طلق علي in lagu caqeeyo sportna lagu ciyaaro dhalinyaro badan baa joogta meeshaa shishe lagu tamashleeyo waxaa lagu ciyaarayaa kubaddii duuleysay ala voleygii halka waxaa lagu ciyaarayaa footballkii baa lagu ciyaari karayaa waa loo diyaariyey xaafada leh halkaa shishe dhalinyarada ku ciyaari karaysa dhinacani waa kayn caruurta waxay iska wataan baskiiladoodii iska wataan dadkii waaweyn meelaha bay iska socsocdaan marka alxamdulilaah waa fiican nahay maqribkii baa soo dhow cadceedii baa hoggii bay saartay dhinaca mar dhow baa salaada maqribna loogu yeeri afurkii baan markaa diyaar tahaynaa shawaalkii baan weli aan dhammayn soomanahay marka intaasi waa intaas inshaa allah waxaan rajaynayaa dadweynaas sidaas iyo lagu dadaalo sportiga lagu dadaalo akhriska wax la akhriyo waxna la fahmo waa muhiim wey oo ali salaam ee warama oo dhantiin ya allah fiicansa walaa irsanaya in badan baa alxamdulilah hadbani salaam insha allah ay leen xafid insha allah asalaamu calaykum halkaas waxaan ku salaamay hablo reer jibuuti ah oo leedha qaadanayay halkan dhalinyaro isugu jirtaa madow iyo cadaan baa soo ciyaaraya basketball basiil baa halkan la ordaya soo arkaysiin okay lagu dadaalo sportiga si wanaagsan sportka loogu dadaalo waxna hala akhriyo arrinta labaad arrinta saddexaad ruuxda ha la dhiso oo salaada iyo cibaadada iyo soonka ha la badiyo qalbiga ha la adkeeyo intaa marka laysku helo waxaa dhismaya maankii maskaxdii iyo jirkii iyo ruuxdii waxaa markaa loo baahnaan doonaa laba arrimood oo muhiima arrinta kale waxa weeyaan waxaa loo baahnaan doonaa dhismaha maxaan ku dhahdaa qoyska oo haweenka wanaagsan iyo ninka wanaagsan inay noloshooda ku raaxaystaan oo wax badan isla fahmaan waxaa ugu dambeynaysa istirkhaaga inuu qofku adduunka meesha ugu jecel yahay inuu waqti badan ku qaato qofka geedaha hoos fadhiisan karaya qofka badda tagi karaya iyo xeebaha qofka miskiid dhexdiisa ku raaxaysan kara qofka maktabad iyo meel wax lagu akhriyo ku raaxaysan kara nolosha waa intaas weyaan waxaa kale macno badan maleh dee waan isalaamay reer jibuuti aad baan isalaamay aad ku mashquulinaa xayada maalayacniga jaadka iska daaya qaadka iska daaya xashiishada iyo dhalinyarada isku dayaan sigaarka iyo xashiishada iyo ha la iska daayo
arinta kaleeto fadhiga badan maana male hadii aan loo fadhin shaqo iyo akhris iyo waxbarasho fadhiga badan iyo jiifka badan hal yarayo iyada hal yarayo maxaan ku idhaahdaa arrimahaas oo dhan haddaan intaas ku helo saacadii inaga maqan ma jirto nolosheenna waan ku raaxaysanay intii ilaahay noogu talagalay waan u dhawaynaana ilaahay tabaaraka watacaala adduunka waxa laga tegi doono dacwadda islaamkana loo shaqeeyo ayaanu ilaahay kuna weydiin doonaa islaamka halkee baan dhignay muslimiinta waxa lala qabto dadka biniaadamka loo yeero islaamka loogu yeero waa la fahansiiyo iyaduna waa muhiim adduunku waa laba cisho qoyaan aakhira la tagayaa ha laga sahay qaato watazawadu ina khayra zaadi taqwa wattaquuni ya uli albaab sahay badan ha la qaato waxaa muhiima xaafadii waa nusku dhawaaday guryahan waa jaarkaygii meelahan dadkani waa jaarkaygii weyan baabuurtii ay dhigeen weyaan meesha loogu talagalay xaggan waa gidaafadii oo la nidaamiyey fanaanka walba gidaafadaa la qaadaa halkaa waa lasoo dhigaa calaykum asalaam waraxmatullah dhammaanta ilaahna xafido aad iyo aad ii wara walaalkay soo ducee soo ducee insha allah ilaahay baana xafida dhammaanteeba iyo cubadka iyo dhammaan iyo xaasaska iyo ilaahna xafida iyo wadanadeeni ba ilaahna xafida dhulkeena waan ogahay inaad kaaga saaxiibo wey oo isqaada waan ogahay aad iyo aad walaalkay nolow insha allah jazaaka allah khayra kaas ninkaasina waa nin reer jabuuti ah oo xaafadana wada deganahay alxamdulilah waa kaas dee hadalka way nagu badiyey aad baan waxaa igu biyaaray kun kale 800 oo tallaabo wey saa socdo imika intaan dhila hadlayo socodka waan gaabiyey halkaasi aan socdo waa xaafadii dhexisaan ka sheegay halkan waa meesha boosta dadku halkaa bay soo dhigaan waraqada ugu yimaadaan halkaa waxaa ku qoran diabet canada waxaa ku qoran donation ama donation waxyaalada gargaarka dadku dharkii buugaantii waxay kabihii waxay bixinayaan ama miskiin siinayaan qofka miskiinka lama bahdilayo oo looguma geynayo xaggan baa loogu urinayaa dowladdaa qaadaysaa ama hay-adaha loogu talagalay iyakaa markaa dadka u geynaya waakaa raggii oo shaqaysanaya oo gidaafadii soo saaraya ninka arkaya ninkaas gidaafadii buu soo saaraya shaqaysanayaa alxamdulilah okay wakaa insha allah waan soo dhowaaday gurigeygii waxaa iga hadhay dhowr tallaabo wakaan xaafadahan waxaa degan dad fara badan oo soomaaliya iyo qaar fara badan oo reer jabuutiya soomaaliba canfarba leh xataa carab leh yaa degan reer jabuutiya guriga aninku hormarayo nin reer jabuutiya degan gurigeyga waa kan waxay garab degan faamilia reer jabuutiya okay anukuna waa kan gidaafadii waan soo saarnay alxamdulilah waan u diyaarnay inay qaadaan raggii qaadayay okay